waxaan ku soo gabagabeynayaa walaalayaal iyo adeerayaal dhalinyaraday yaan been laydin sheegin yaan waaliba laydin ku koriyo waalid laydin ku sii korin talaabada ugu horeysa ee la qaadaya ma aha dagaal iyo cid la doonto waa in muuse meesha laga bedelo waa in muuse la bedelo weeyaan oo horta xukunka laga wareejiyo qunyarsi miyir qabta uu wareejiyo dabadeed marka waa in la tashado fadhiga la isugu yimaado oo la eega dabeed halkay ka dhowdahay sideebaynu waxa la yidhi geel jira geela wuu kala jiraa waanu wada jirtaa dadka wixii naga dhexeeyana sideebaynu ugala hadli karnaa waxaan inaga dhexeeyna sideebaynu u wanaajisan karnaa soomaalidu ama waasha ama iska daayo qabaayil bay u burburtay hargeysa iyo burciyo berberaa leedin waa dhulka ugu wanaagsan dhulka soomaalida weeye aynu hagaajisano iyo waxa soo raaca ceer gaabo burco berber hargeysa nabad aynu kula noolaano ciddii inala darisa hadda ma garatee wixii soomaali inaga dhaxayn karaya aynu ka wada hadalno waxaan inaga dhaxayn karayna aynu ku kala tagno bal ilaahow ka markhaatay ahow wixii soomaali inaga dhaxayn karaya aynu ka wada hadalno 1919-2019 I think mise 93 bay ahayd ayuu Saleeman Galxamar tegey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland buu ahaa wuxuu la soo qaatay baasaboorka oo dowladda Cabdiraxmaan Tuur it was 1992 baan umalaynaya in baasaboorka iyo lacagtu inaga dhexeeyaan khayriyaddu intii ka sheegayo kuwan calan casaaba ku diray ciyaal iyo dumar iyo wax jibaysan oo nigis qudhaa lagu reebay sidii khayriyadda loo eryanayay waa biniaadamku way heshiin karaan dhiil tu dhiil baa la yidhaa aynu noolaane maxaa kuu daraana maxaa ii dana iyadoona waxba ka tanaasulin xuquuqdaada aasaasiga ah laakiin haddaad gar aan kuu dhoweyn iyo buure aan kuu dhoweyn aa tiraa waan xambaaraya haddaad tiraa buura naasa hablood baan degta ku qaadaya ama dhagaxood aan haddaa imikunaa buura naasa hablood baan gacanta ku jabinayna ma soconayso waxa weeyaan markaa waxa weeyaanin dhulbahantana ha nafiso ha laysu daayo lix bilood ha gaadho sanad ha gaadho laba sanna ha gaadho ha nafisa isaguna isaga laftoodu iyaga laftoodu waa soomaaliya ha laysu daayo xukunka firdhiyaha lagu qabsado oo qolo kale ha doonto oo qolyaha qaarkood ha la yidhaahdo mabaydaan soo halgamin ba sidii garxajiska loo yidhi maydaan halgamin iyo maydinka ha la dafiro raggii dagaalamaya haddii la doono dhulbahantu ha isdafiraan ha isqabsadaan ha laysu daayo ha laysu daayo iyagu hayscolkii wadiya laba ceelaliya haysanaantaan garaadada waxa dhex maraan oo la xijaala ha dhex marto maamulka loo daayo waa soomaaliye yaa ha la daayo anugu odhan maayo ilaahu ay isqabsadaan laakiin waan ogow waa soomaali waa soomaali soomaali waa tuug soomaali waa tuug weeye tuug wuxuu odhan jiray nin odhan jiray cumar noogud oo yoonis ahaa ilaahay waa mid buu odhan jiray soomaaliduna waa beenaalayaal ilaahay waa mid buu odhan jiray guruuje guruujena waa beenaal odhan jiray walaalkiibu ha moogti maaha guruujaan xildhibaanka ah kowdhi guruujaan laftiisa waalan xildhibaanka ah ibraahim hawdun la tirsanaye nin guruujo la yidhahay walaalayiin cumar wuxuu ahaa siimaan cumar nin yoonis u ahaa siimaana nin garxad socda galaab u ahaayo yoonisa siimaan buu ahaayo lacag buu soo diri jiray waraaqna wuu soo diri jiray nin walaalayiin buu kusoo qori jiray guruuje lacagta wuu cuni jiray cumarna wuxuu u diri jiray warqada inuu baraagano qoday adhina iibiyey geel la iibiyey guryana uu dhisay ninkii cumar ayay niman dileen cadaani markab ku dugdileen oo dhakhtar baa la dhigo ninkii oo yara ka dhaaf bixinayo yara nasaqan baa yimid oo waxoogay magtiisii yara sitaa guruuje uu yidhi wuxuu ku yidhi xoolii maye waxba uma hayo guruuje lawaab soomaaliye dabeed wuxuu odhan jiray ninka hooyadeebay habrooda kurma ahayn laa u naxariistay walaal ahaaye wuxuu odhan jiray gurigayga intuu yimaado wuxuu odhan jiray guruujo waa beenaale buu odhan jiray soomaalidoo dhammina waa beenaalayaal ilaahayna waa mid buu laakiin odhan jiray imika ilaahay waa mid soomaaliduna waa wada tuug iyo beenaalayaal olmos markaa dhulbahantana soomaalidu bay ka mid yihiin cadiifadan iyo waxaanay ha ka degaan ha yidhaahdaan waxbaanu xoraynay sidii isaaqoo halgan baanu soo galnay intan ha ku faanaan ha dharaqleeyaan heesa ha samaystaan ha wadaan yaa naga hel yaa ka isaa ka heesa badnaa ee ka waali badnaa ee ka xabaala badnaa waxa weeyaan sidii broseskii bay marayaan
بروسس كي مجاهد نمدا مقررنا إسا أي مرة يعني هدان ميرسن حتى أنا يوران وروح حال كاين أقدر قوم حاين وطن أنا يوران اللي بناده هو الله تاريخ دم دو الله قوم حساب تما أدونك كودتي إما كا شرم القصيد أقلي وادوك تايهود حتى أنا إما كذا فلسطين بوه هنشبه يا كشرم القايستا وادوك تيسير الله قلي يهود حتى أنا يوروبيان كو أقلين حتى نوع حوال الله تاريخ ده ينقل لها ببال ليديو اينو عدك لكاردن قاعد تبال ليدين مايو الفلسطينيين وركا وحوهيان اللقل لالوش وحوهيان الدنيا اين منك إسحكتان اين وحوهيان منك إسحكتان اين منك الدريس كتين إلهي باكو دوري وناك بالقلون نولادا ديو اين انوكو إذن الله حضلي هرونا والدي الله هل ديتشيري ورمحسو حكم كاولي بنن نبان دي الله انت سووري سيبان بحيي موسى مالي توقوري ساني لما دريقهم بميت قادي وما دريقه بربركو قادي اما وحورين مجاهد بعد هاي اوضي بعد تحاي وشر قولك اللي قددك اوياد تالاد بادي عيد والبا اوياد ما انت هدون نرغي هاي بقر بور مدو بو اوياد لا بقر بور مدو انت هكارو طوبا هدون نرغي او رغن نما اينو ميالك سوق الشي لكما بسوق الشي موسى بور مدو بو اوياد لاين عدو قدو اوياد لا تدك يسوقو فوقين بو مانتو كلا اوياد لا وهدو يساق وحل الدون ايو أنت يسوقو فقيم بويريا وحرر لهم حيد لطح بالطالية وده بدوار الفريسة لوالا طالية كاوين كوكال داني وارون اينو كتشوغنو كا دوبين ولين مير كاميين دولين ها كاميين ولين مايا اينو كتشوغشكا كا دوب مليهن ما انتا إلا إلا هذا مليشياد يخرير اينو ورون اينو هوبينو دانتينو كمجرتو وحي دانتينو كجرتا عيدا كي وحي كنو لينو اسنو حال يدون دولان لقادينين عيدان كي كرامدي سيها لو سوعلين هل لقب بدل التاليس كهيستا سعيدان كي إماك إلا إماك كدا نوحتاني عيدان كي تشبيه وموتقين عيدان كي ماشا كسوبة عروكاسي يوسو بينيني وموتقين خق ميلباي فرليان نوحتاني عيدان كي با لقاي لاليا والله يصدح قاربو لي والله يسويدو كمان دارن صدح قاربو نوحتاني لي عيدان كي با نوحتاني لقاي لاليا وإن عيدان كي لبدلا ما عبد الله درول باللو ديبو ما نين لو ديبو إن هدي العيد ما يوم قارد بيسك تشوغا ما عيد ما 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 كو كوسي باللو ديبو كو بدا حاطتي نين هدي عيدان كي لو ديبو عصب أو وش عصب عيدان كي لطسو والله يسو سو قررين كرا وحي كو بيرينا والله كو بيرين كرا تبا ديت دقاليان لقلين حتينو دقال قلوين كو تشوين نامر كري waynu ku jabeynaa waynu ku hoogeynaa dhaqaalaheena ku burburaya dagaal xawaa mashiin waa makiinad ku cunaysa waa makiinad san timaa xiriirisa maartay marka timaa imka anigu soo imka ma dhukurni de intee la timaa ka soo baxday makiinad baan saaku raway leefta dagaal ku dhaqaalaha uu leefa wuxuu cunaa lacagta sida dhuxushu ay u cunto sida meel gubanaysa Soomaadara ayu dhaqaalaha dalka dagaal ku cunaa shidaal baa la doonayaa lacag baa la doonayaa saad baa la doonayaa dhaaw u qor lacagta ku baxaysa waxaan ku guuray malaayiin dollar miin awood u hayna waa maya markii horena umeynaan in qald bay ahayd waxa lacagta wax kale oo baahida ka duwan ma ku qaban karnaa ha maxaynu ka soo faa'iideynaa haddii dad Soomaaliyeed istilo oo inaynu islayno warwaal salaama yaa nimay waan iska shaqeysanayaa ilaahay sa khair ku jiraa ka dhige ee maqlo oo muusana meesha ka bedela naciib kana joojiya salaam aleekum.